كريسو كوفا دي هراتو كروفت استاغو كروفا استاغين وكروفت ديدو كروفت شد حميدو كوبوسي دتكي مارتو غاودا ساسيين دراك يو مروكت لا هايس واخ لاغي شيكين كرما غار اهان سي انيغا اني شخصي اهان ادو ويساميي اسكول كنور سي دي ايا خيرا سدح معلومات او خريرا سببتا دخدا ارغغخله او كدخداي هلكني كدي ماركي اردي كميد اردي دي اسكول كو معلمكيسا كوديلي مندي macalinka ayaa kamid ahaa ardayda hore uga qalin jabisay iskuulka inta aan loo dooranin macallinimada maamulka iskuulka ayaa la kulana oo nooga warbixiyay xaaladda iskuulka iyo sidoo kale sida uu falkani u dhacay waxa uu sidoo kale inoo sheegay in saddex maalmood xirnaa iskuulka lana rajaynayo saddex kaleento in la sii xiri doono halka khamiista iyo jimcahaana awalba uu iskuulka fasax ahaa waa sida uu maamulku sheegay meeshan waxa ka dhacday musiba aad weyn macallin oo muhtarima oo aad oo loogu jeclay oo ilmiisa dhex fadhiya macallimiintiisa ku dhex jira goobtiisa shaqo jooga ayaa si bareera nin daalim ah oo asan waxbaha ka hadlayn wax ka dhexeeyana oo jirina aa u yimiday asaa ku dhex dilay ilmihii markay arkeen macallinkii iyo dhiiggiisii iyo dhiftadii shooki ba qaadeen marka macallimiintina sidaas oo kala nahay marka arinti igi calanka oo meesha ka qoyan daalimka aan la soo qaban meedkiisa furinteer ku jiro inaan waxbarasho bilowno waa naftu waana sii weysay ardaduna hadday yimaadaan xataa waxba barakana xusuusii awali ku taal marka saddex beri oo hadda iskoolka lama dhiganin qamiis iyo jimcuna lama dhiga doono oo waa fartax u ahaa jiray saddex beri oo kasii dambaysana lama dhiga doono marka arrintaas xanuunka badan oo nahaysa ayaana naftu waxayna sii weysay inaan waxbarasho isoo wadno sii wadno sidaa darteed iskoolku xiran yahay wiilka wax diray waxa uu ahay arday iskoolka ka tirsanaa jiray weliba arday ka badanoo ahay inuu asoo yar in la keenay iskoolka agoonnimo loo qoray lacag agoon iskoolka hay-adda samsa foundation ka qaadan jiray iskoolka madaxiisa ku qaadan jiray iskoolka lacag la'aan ku dhaga jiray oo ahay tumayo labadiisan oo dhammaystay asoo weliba kafaaladiisa haysa jaamacadda oo gala jaamacaddan horseed ayuu jiraa semesterka ugu dambeeyay sanadka uu hadda ku jiray iskoolka arday hore u ahay laakiin arday haadeer ma ahayn wuxuu ahaa arday dhammaystay oo hadda jaamacadda sanadka ugu dambeeya ku jira markuu imanayay iskuulka maxay tahay asbaabtu u imanayay asbaabta sida ilmaha noo sheegeen marka ugu hore gabar ardayada macallinku cashar uu baxaa dhigay sabuuradda saaray casharka marka uu sabuuradda saaray u sharxaayay hadalay jooji weysay aamusow dhahay ma aamuso ayay tiri sida ilmaha sheegeen macallinka markii aamusi diiday ugu cashar diyaarinta oose u haystay oo madaxa qab uga siiyey haddaad waxbarasho rano banaankan uga baxa u dhahay saas waa baxday waxay u tagtay gurigay tagtay naag hor yarteeda ayay u tagtay waa la isoo bariyey macalinka isoo raacdiyey saasay ku tiri naagta wiilkan ay dhashay ay wacday dabcan san qiyaasayno wiilkiyaa loo yeeray maanta waa inaa ninkaas waxa ka soo qabataa la yidhi sida warku nool eg yahay oo suuraddu u ekeed laba midiyood oo bidxiibidii kasoo xirtay funaadna waa soo qaatay arday caadiho ardaygayna waa ahayoo maba lagu didaynin hooyadii yaa timidoo gibirti wadda macalinkaana gabar gadiray tiri see wax u jiraanaan iri naftaydu macalin waxa jira way dhowaysaahay waxay tiri buugu madaxa uga dhuftay wax kale maa jira maya barar iyo dhuf kale iyo wax kale koo ka dareenta maa jira oon ahayn buuggaas ay ku sheegtay maya wax kale ma jiraan buugu madaxa uga dhuftay taas waa iska canaan fududaan idhi macallimiintu ilmaha waa la canaan ahaa marka iska raalli ahaa ana canaan uma keenin waxbarashaan u keenay tiri dad canaan rabin ilmaha haddaan la canaanayn si ilmuhu wax u barahayaan dugsi kala iskoolaha idinka badan ay tiri waaya fasaxa taadahay intaa marka ri macallin ila taagnaayo saasa dhihin soo islaanti u maslaxay waa soo jeediyey ina qaldanta u sheegay waa soo noqotay sidoo kalena maamulka ayaa inoo sheegay marxuum cabdiraxmaan meydkiisa in haatan lagu hayo firinjeer
كدي مركي وقعن كوديق لها بحصدي إهلا دي سنة أي دلبدين إنتا لغا سوقبانا يقعن كوديق لها إنو كسي جري دونا تلاقة داسي استاقو كردعي ما يواجو جيو كوريسو كوفر ديهاراتي وكروفتي استاقو كروفا استاقه إنو وكروفتي مديد وكروفتي سد حميدي وكبوسي وحاد الله كلمة دحي هذا المبدي كريم منار إهنا ماذا كمار دي كريم واحد waxa ka dhixiyeen oo wali go'dis ma isaal lamada ma jiraan gadaashi seena ilaahayna ma fidayo la wax laga sheekeyn karo ma aha waa ilaa hadda dadkii ma arto waa wada sasayeen dareenka iyo murugta la hayso wax laga sheekeyn karo ma aha gaar ahaan si aniga anee shakhsi ahaan aad u isameeyay dareenkayga wax la qiyaas karo ma aha murugta ay haysa wax la qiyaas karo ma aha waa on qadar ilaahay subhanahu wa ta'ala ilaahay ku aqoonsanahay inna lillahi ma akhadha wa lahu ma ata wa sabrina insha Allah ta'ala sawirka maart wax weyna sawirkan qaadanayna dhacdadan ayaa noqonaysa dhacdadii ugu argagaxa badneyd ee ka dhacda qaar ka mid ah iskuulada magaalada Muqdisho Bushra Cali Nadir wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA Muqdisho kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale Premier Wallet.